warsaxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsaxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday kuwa kalena ugu magacaabay guddoomiyaasha gobollada dalka qaar ka mid ah, sidoo kalena uu ku sameeyey isku beddel. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinkaasi madaxweynuhu sidan: wareegta madaxweyne Yaasiin Maxamed Side Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd; ku socota Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal; og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha; ujeeddo xilka qaadis mudanayaal. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo uu hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkaad hore u hayseen. Waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Sidoo kale, wareegtada madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay Maxamed Axmed Cali Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Axmed Ciga Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Hawd; Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Saraar. Haddaba, wareegtadani uu madaxweynaha Soomaaliland uu maanta soo saaray ayaa waxaa ka muuqda laba guddoomiye oo xilka laga ceyriyey guddoomiyaashaas oo kale ah guddoomiyihii gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Hawd.